laga yaabay qisooyin kaloo kala duwan inaad hore u maqasheen, dad taajirin noqday oo si fudud taajir ku noqday, isla markaasina si fudud faqiir ku noqday. Haddaba qisadan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin hantila ahaa oo sabool noqday, haddaba sidee buu ninkaasi taajir ku noqday isla markaasi darbadiiba faqiir uu ku noqday? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Haddii aad tagto dukaan lagu gado brusliidka ee ku yaalla gobolka Kaliforniya ee dalka Mareykanka, waxaa lagu sheegayaa inay leeyihiin qoys reer Columbia ah oo sabool ah. Sababta sidaasi loo dhahayana waa in uu ganacsiga noocaas ah dhisay nin qaxootinimo ugu yimid dalkaas, hanti aad u badanna uu ka sameeyey ilaa lagu naanayso boqorka brusliidka, kadibna hantidii oo dhan hal mar ayuu waayey. Ted Ngoy wuxuu ahaa arday dhigta dugsiga sare ee Phnom Penh markii uu horreysay ee uu arkay Sugandhina Khon oo ahayd gabar uu dhalay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda. Aad bay u qurux badneed, ayuu yidhi isagoo dib u xasuusanaya, lagama yaabo inaad garabkeeda ku aragto haweeney iyada ka qurux badan. Dhammaan wiilashii dhiganayay iskuulkiisa gabadhaas ayay wada jeclaayeen, isaguna maadaama uu ahaa wiil faqiir ah oo waalidiintiis mid ka mid ah uu u dhashay Shiinaha, gurigooduna ahaa tuulo ku dhow xadka Thailand, wax fursad ah uma uusan haynin inuu gabadhaasi u dhowaado. Awood sare ayay lahayd sida gabdhaha qoysaska boqortooyada, ayuu yidhi Ted. Aad ayaana loo ilaalin jiray, laakiin Ted wuxuu markii dambe ogaaday in qol yar oo uu ka deganaa dhisme afar dabaq ah ay daaqadiisa ay ku wajahnayd guriga ay deganayd gabadhaasi. Halkaas ayuuna ka arkay fursad oga bannaan. Maqrab kasta wuxuu soo fariisan jiray daaqadiisa oo furan, wuxuuna ka dhawaajin jiray fiilooyin muusig macaan leh. Sugandhina hooyadeed markii ay muusigaasi maqashay, waxay dareemi jirtay in qofka garaacaya uu yahay ruux gabadheeda jecel. Habeenada ka mid ah ayuu arkay Sugandhina oo joogta barandada bannaanka ee daaqadiisa ku beegan, wuxuuna go'aansaday inuu tallaabo qaado. Wuxuu u qoray warqad yar oo ugu sheegayo inuu degan yahay dhismaha ka soo horjeeda, uuna yahay qofka muusiga garaacaya. Warqaddii ayuu dhagax ku duubay wuuna u tuuray. Wax jawaab ah uma aysan soo celin dhowr maalmood, laakiin markii dambe mid ka mid a shaqaalaha Sugandhina ayaa gurigiisa u keenay jawaab. Qoraalka ay u soo dirtay waxaa ku qornaa, waan kaaga mahad celinayaa, garaacista muusikada aad bay cajiib u tahay, qalbiga ayay taabanaysaa. Intaas kadib waxaan isweydaarsan jirnay fariimaha aan isku marsiinayno warqadaha, sidaas ayaanu u xiriiri jirnay, ayuu yidhi Ted. Maalin maalmaha ka mid a Ted wuxuu warqaddii ugu qoray, maxaa dhacaya haddii aan ku soo boodo qolkaaga? Sugandhina waxay ku soo jawaabtay, aad u taxadar, haddii aad qolkayga ku soo dhici weysid waxaad ku dhacaysaa qolka hooyaday. Waxay u malaynaysay in Ted uu kaftamayay, laakiin isaga dhab ayay ka ahayd, iyadoo ay jireen waardiyaal badan oo guriga gabadha lahaa iyo eeyo aad u tababaran. Habeen uu roob da'ayay ayuu Ted soo fuulay geed ku dhowaa derbiga dhismaha, siduu u sii socdayna wuxuu galay qolkii jiifka ee Sugandhina. Xilligaas oo ay hurdaysay wuu kiciyey, waxayna ku dhowaatay inay qayliso, laakiin nasiib wanaag waxay garatay inuu yahay wiil ay isku fasal yihiin. Maxaad ka samaynaysaa halkan? ayuu weydiisay. Waxaan halkan u joogaa inaan jecel kuu qaaday, ayuu yidhi Ted. Laakiin maxaan samayn doonaa markii uu waaga baryo? Aniga waa inaan iskuulka aado. Hawalwelin, waxaan isku qarin doonaa sariirtaada hoosteeda, ayuu yidhi Ted. Sidaas ayuuna sameeyey. Sugandhina habeenkii ayay raashin si qarsoodi ah ugu keeni jirtay, maalmo badan kadibna waxay u sheegtay inay iyada xitaa jeclaatay. Waxay wacad ku mareen inay weligood daacad isku ahaan doonaan. Wuxuu sheegay in uu qolkeeda uu ku dhuumanayay muddo 45 maalmood ah, ilaa markii dambe la arkay. Sugandhina qoyskeeda waxay Ted ay ku qasbeen inuu soo afjaro xiriirka, isagoo gabadha u sheegaya in jacaylka uusan daacad ka ahayn. Sidii lagu amray ayuu sameeyey, laakiin markii dambe mindi ayuu soo qabsaday wuuna isku muday, isagoo sheegaya inuu iyada la'aanteed ka xigo dhimasho. Intii isbitaalka uu ku jiray, Sugandhina
قد إذا واحد يسكت ده يسي إنا إسدشو مركي أي قوس كذا أركان سيد أوقان كود وأذق يهاي ويسكو أوقلادين واشاكو والان لكن وارون أيو يريتاد وهاد تدواتن إيو سيد سنجير جعل ربعه ayaan u qabay ayada laakiin wuxuu qirtay in uu ka warhayay in jacaylka uu xooga ku saaray helitaanka sogatina oo koor istaagay horumarinta noloshiisa way isgursadeen waxayna bilaabeen nolol xaaladooduna way fiicnaatay ilaa uu dagaalkii sokeeyay qarxay sanadkii 1970kii oo u dhaxeeyay dawladaha iyo xoogagii shuuciga ahaa ee uu hoggaaminayay Pol Pot Ted oo afar luuqadood ku hadli jiray waxa uu ahaa sarkaal waxaa sarkaal dhinaca isgaarsiinta ah ka dhigay Seedigis General Saak Sadqan durbadiiba darajadiisu waa la gaarsiiyay General Ted iyo qoyskiisa jaada yar waxay u guureen caasimadda Bangkok bil kastana wuxuu Cambodia ugu laaban jiray inuu mushaar u soo qaado ciidamadiisa laakiin xaaladdu way sii xumaatay waxaana safarkiisii ugu dambeeyay ee Abriil 1996 la qabsaday caasimadda waddankiisa Cambodia Ted way u suurta gashay inuu ku soo baxo duulimaadkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay magaalada Phnom Penh laakiin waxaa laga soo tagay Sogantina iyo waalidinteedii markii dambe waxaa la soo sheegay inay ku jireen dadkii ugu horeeyay ee ay dileen qoliyihii shuuciyiinta ee la magac baxay Khmer Rouge bishii xigtayna madaxweynihii xilligaasi ee Mareykanka Gerald Ford ayaa ku adkaystay inuu soo dhaweynayo qaxooti gaaraya 130,000 oo ka soo qaxay Vietnam iyo Cambodia wuxuuna dadkii cambaareenay talaabadaasi ku yiri waxaan nahay waddan ay dhiseen qaxooti ka kala yimid caalamka oo dhan mar walbana waxaan ahayn qaran bini'aadnimada dhowra Ted iyo Sogantina way iibiyeen wax kasta oo ay haysteen waxayna soo raaceen dulimaadyadii ugu horreeyay ee gaaray California iyagoo ay la socdeen saddexdooda caruurta ah oo kala ahaa wiil ay habaryar ay u ahayd iyo laba gabdhood oo wiilkaasi la dhashay kuwaas oo ay soo korsadeen markii lagu xareeyay xerada ciidamada badda shuruudda ku xiran inay waddanka si xor ah ay u galaan waxay ahayd inuu qof Mareykan ah damaanad qaado oo shaqo iyo hoysiyo afar isbuuc ayay eegayeen qoysas la caawinayo oo ka baxaya xerada ilaa ugu dambeyn ayaguna uu daminto baadari degan meel qiyaastii 35 mayl u jirta magaalada Los Angeles Ted kaniisadda ayuu ka shaqeyn jiray laakiin wuxuu ogaaday in mushaarka uu ka qaato uu ahaa $500 uusan qoyskiisa uu ku filneyn waxaa loo fasaxay in uu raadsado laba shaqo oo kale suuqgeeye ayuu ahaa waqtiga u dhexeeya 6 maghribnimo ilaa iyo 10 habeennimo halka uu kaalin shidaal uu ka shaqeyn jiray 10 habeennimo ilaa iyo 6 saqda dhexe kaalinta shidaalka waxaa ku dheganaa dukaan lagu iibiyo bursaliidka aad buuna u jeclaystay dhadhankiisa wuxuuna habeenkii oo dhan arki jiray dad bun iyo bursaliid iibsanaya wuxuuna ogaaday inuu yahay ganacsi fiican haweeneydii ganacsigaasii haysatay ayuu weydiiyey in $3,000 uu kaga iibsan karo dukaankaas laakiin way u dayrisay iyadoo u sheegtay in uusan lacagtiisa iska khasaarinin ugu dambeyntii wuu furtay dukaankii waxaana maqalka u joogay xaaskiisa inkastoo ay ku adkeed luuqadda ingiriiska qoyskan waxay maalin kasta shaqayn jireen 12 ilaa 17 saacadood sanad gudihiis Ted wuxuu kaydsaday lacag uu ku furan karo dukaan kale oo bursaliid lagu iibiyo dukaanka labaadna Sogantina ayaa waji dhoola caddayn ah ku soo dhaweysay macaamiisha cusub markii ay heshay sharciga Mareykanka waxay magaceeda ay ka dhigtay Christie markii ay sanad kale labada dukaan ay ka shaqeeyeen waxay aruuriyeen lacag dhan $40,000 Ted wuxuu go'aansaday in ganacsigaas uu u sii ballaariyo dukaamo kale oo uu raadiyo waddankooda Colombia xaaladiisu way sii xumaanaysay dadka rayidka ah waxaa lagu qasbi jiray inay ka shaqeeyaan beero hanti wadaag ah kuwa diidana waa la jirdili jiray ama waaba la qaarijin jiray muddo 4 sano gudaheed ah 2 milyan oo reer Colombia ah ayaa la dilay ama u dhintay gaajo cudurro iyo shaqo xad dhaaf ah awgeed sanadkii 1978 ciidamada Vietnam ayaa galay Colombia 1989 waxay abgambiyeen
بول بوت أرنت أسوه هرسيد داي قل قل كلا أقعوتي رير كولومبيا تاد والدين تيسا وحيوش يغان حدود الثيلان كدبنا وحا سوى عدي سفارة مرايكن كا أهل كاس أو دي سي إن أسوه دوفين كرو وعقوز كيس أردن كاني مرايكن كا قبدي وراليس أهانا كل قد وعقوز السمي دوكامون لغو قضو برسليد كا حمناك كلا وغرابدي ساعة ايا سيدا سيكو يمد حتى دادكي حافظ لدقنا خاركود ايا كسو دوفيه ايا وكبان شيغي انا واليسيهن وعيلتا هاي ان بانتا اي او شيغيان سفاردا اي كسحنا ايان سببتا اه قفل با وعو ربا فرصد وكسي نولادو ايو يريتاد تاد ايا حاس كيسا كريشتي وحي مرايكن كا اي او دوفيهن الا اي بقول قويس ايا ومركي هره guri gooda ku martin gelin jiray inta ay guriyo oga helayaan dadka kalena wuxuu ku dhirin gelin jiray in ay sidaas oo kale ay sameeyaan markii la gaaray sanadkii 1985 oo uu 10 sano u joogay Mareykanka Ted iyo Christy waxay noqdeen taajirin milyoneer ah waxayna lahaayeen qiyaastii 60 dukaan oo Brussels-ka lagu iibiyo Ted waxaana nees looga dhigay boqorka Brussels-ka ama adeer madama uu dad badan oo reer Colombia ah u geeyay Mareykanka lamaanahan waxay lahaayeen gawaari badan iyo guriyo hal milyan oo dollar ah oo ay ku yaaleen barkad lagu dabaasho iyo wiish la fuulo dibadda ayay dalxiis ku tagi jireen mar walba Ted wuxuu yiri waxaan u rumeyay riyadeedii Mareykanka waxaan faraxsanayn ilaa iyo nolosheyni oo dhan ay burburto qamaar dartiis qamaarkii aan ciyaaray wuxuu ahaa murug wuxuu ahaa arinta ugu murugada badan nolosheeda ayuu yiri Ted Ted waxaa noloshiisa burburiyay Las Vegas isagoo aan weligiis qamaar ciyaarin ayuu si tartiib tartiib ah u ku bilaabay markii dambe wuxuu ku dhex jiray Las Vegas isagoo mararka qaar khasaari jiray 5,000 ama 7,000 oo dollar halkii ciyaarba wuxuu iska hilmaamay qoyskiisa iyo boqortooyadiisii Brussels-ka ma haynin waqti aan ganacsi ugu fikiro sidaas daraadeed ganacsiga hoos ayuu u sii dhacay ilaa markii dambe ay masiibo dhacdo ayuu yiri Christy waxay u bixi jirtay inay meelaha qamaarka lagu ciyaaro soo raadiso isaguna wuxuu sheegay in uu ka dhuuman jiray markii uu guuleysto guriga uu iman jiray laakiin markii lagu guuleysto wuu maqnaan jiray Christy mar walba way iska cafin jirtay waxaan noqday nin aad iyo aad u xun oo meel walba lacag ka deensada ayuu yiri ugu dambeyntii isaga iyo Christy waxa u soo haray hal dukaan kaasoo ay go'aansadeen inay iska iibiyaan wiilkooda ayaa ku qaaday gaari si ay lacagta dukaanka lagu iibinayo ugu soo qaadaan laakiin xaaladaasi si xun ayay ku dhamaatay ayagoo gaariga qaybtiisii dambe ay u saaran tahay 85,000 oo dollar ayay booliiska wadada ay ku qabteen waxaana la ogaaday in gaariga lacagtii lagu soo qaaday aysan iska bixinin waa la xiray saddexdoodiiba maadaama lacag lagu sheeganay way ka cabsadeen inay sheegaan lacagta ugu jirta gaariga markii dambe ee la soo deynayay lacagtii way waayeen waa sheeko aad iyo aad u murugo badan ayuu yiri Ted sanadkii 1983 iyo Christy waxay dib ugu laabteen waddankooda markaas oo isagu uu doonay inuu ka qayb galo doorashadii ugu horeysay ee si dimuqraadi ah uga dhacday Colombia wuxuuna u cusul doonay in xil siyaasadeed loo doorto si uu uga qayb galo dib u dhiska dalkiisa wuxuu wacad ku maray in uusan mar dambe qamaar ciyaari doonin intii uu Mareykanka nolosha fiican uu ku haystay wuxuu la kulmay madaxweynihii hore ee Richard Nixon iyo madaxweynayaasha kale ee Reagan iyo George W. Bush xisbi siyaasadeedkiisi wuxuu ku magacaabay xisbiga jamhuuriga ee horumarinta iyo xornimada laakiin magaca xisbigiisa waxaa dad badan ay u qaateen inuu yahay mid looga soo horjeedo qoyska boqortooyada Colombia intii uu Ted Colombia joogay Christy waxay Mareykanka ugu laabatay dhalashada cunug ay ayeeyo u tahay laakiin muddadii ay maqnaayd wuxuu xiriir uu la sameystay haweenay kale cado ay arintaasi ka qaaday ayayna dalbatay furriin markii la gaaray sanadkii 2002
تاد وحو مرلا بعد نقضي فقير لعاكتي اوهيستي او لن وحو كبعيي اولا درشدا وونا كبقول درستي مركي اوقول درو كلاكل مي سياسي اويد بدنا وحو اوباقي نفتيسا مركلا اي اوعر مرايكنكا وحونا مغالانا لوس انجلس اوتغي اساقو هانتي لن كهيستا لعاكير بغل دولار خويس كيسا واي اوعريسنايين ما ايسان دونين ان اي وجيس اركان اما شاقو سيان حتى ها اهاتو دوست برسليتكا مرر بادن ايان اسكو دوي ايه اسدلو نفتي دو او دن ايان نعي وحا نعبستي عيارت قماركا ايه سيدي فاشو حماد ايه ان اولاد نغمي كريستي ايو يري دور كنيسة دود ايو سمري إلا او دنبان اي سو دويسو هوين ايو يلع او سيسي مال او ساحدو هدي ان قبيس او بادو وانا الباب کا قراعو او ان دوهو مرو مقبيسا قراع كدبنا قدها اي ايقلن جرتي سي ان او قبيستو مركيا عشادة لقارنا الباب کا اي ايسو قراع جرتي سي ان او عشايو مال ما احدا وعو ادي جري كنيسة دا او هوين ايدا ويل كيدا باذريقا كاها تاد وعو نغضي قف اد اقوان اكسن دينة مسيحي افر سنة كدب وعو دب اقول لابتاك كولومبيا اساقو آن هوج حتا كوهي سنين ودن كيسا خويو وعو داقي مقالو حيبات كا كيب ايا كوتا اللو قعن كثيلان نلوشي سااد باي اوات كيد إلا اي مركي دنبا شركات لغلي هشيناها اي كعوزتي انو كعاويو قناع السيقا لسمها قريها ايا كلي ايبنتو دا اشيس في عادن او سامئة ايان الله اقلا دي نلو بادن ايو دلالك او كان نغضي إلا او مركلا او نغضي مليونير dib ayuuna u gursaday wuxuuna dhalay 4 caruur ah oo hadda labada yaryar ay wali iskuulka dhiganayaan tee taariikhdiisu waxba kama uusan sheegi jirin ilaa ay dhowr sano ka hor ay u timid Alice Gu oo filimada ka sameysa Los Angeles haweeneydaas oo qudheedu ay dhaleen waalidiin qocooti ah waxay su'aalo badan iska weydiin jirtay sababta ay dukaamada Brusliidka ee California badankood ay u leeyihiin qoysaska reer Colombia alays oo si fudud ugu ma aysan dhaadhicin teed inuu California uu ku laabto oo film laga duubo laakiin khibradda uu filmkaasi uu ka helay wax badan ayay ka daaweysay dhaawacyadii uu dareemayay tan ugu muhiimsan waxay ahayd in safarkii uu ku tagay California ay u sahashay inuu dib u soo celiyo xiriirkii Christie oo lafteeda dib u gursatay caruurtooduna ay weynaadeen si buuxda ayay i caafiyeen kun jeer ayaan u sheegay in aan aad uga xumahay waxa dhacay markasta oo aan arko waxaan dhahay iga raali noqo wiilkayga iga raali noqo gabadheyda iga raali noqo Kristi hadii saacada dib loo celin karo aniga ayaa soo celin lahaa waqtiga wixii la soo dhaafay ma bedeli karo laakiin wax badan ayaan ka bartay hadaba wuxuu qoyskiisu uu la xariiraa maalin kasta qof walba hadda wuu faraxsan yahay in uu i arko sababtoo ah waan isbedelay ninkii xumaa ee aan ahaan jiray waxaan u bedelay nin fiican Ted wuxuu mar walba uu ka shalaanaya qamaarkii noloshiisa macaaneed burburiyay waxay ahayd khatar ugu weyn ee la qaato ayuu yiri Ted oo ku maasintii daawashada muuqaalkan fadlan share gree like no sar subscribe kanigi loobin maadsanid